Doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka soconaya dowlad goboleedyada dalka ayaa doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu doortay 3 xildhibaan oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada lagu doortay Baydhabo ayaa kala ah Salaad Maxamed Nuur, Aamina Maxamed Mursal iyo Sareedo Maxamed Cabdalla. Saadad Maxamed Nuur Caliyo ayaa ku guuleystay kursiga nambarkiisa uu yahay 180 ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna helay codad dhan 87 cod, halka musharixii la tartamayay ee Maxamed Axmed Maxamed uu helay cod dhan 9 cod, waxaa halaabay 4 cod. Aamina Maxamed Mursal ayaa ku guuleysatay kursiga nambarkiisa uu yahay 213 ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxayna heshay codad dhan 79 cod, halka musharixii la tartamaysay Aamina Xuseen ay heshay cod dhan 12, waxaa halaabay 6 cod. Sareeda Maxamed Cabdalle ayaa ku guuleysatay kursiga nambarkiisu yahay 154 ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxayna heshay codad dhan 89 cod, halka musharixii la tartamaysay Fardoosi Ibraahim Cabdi ay heshay 8 cod, waxaa halaabay 4 cod. Waxaan qabannay 3 kursi oo ka mid ahaa 11 kursi ee aan shaacinay. Runtii doorashadu waxay noogu qabsoontay si habsami leh. Runtii waxaana ku bartamay 3 kursi ay kala ahaayeen maanta ii sheeg kuraasta sumadoodu ay kala ahaayeen 154, 180 iyo 213. Dhammaantood kuraastaas doorashadooda si fiican ay noogu dhacday. Runtii wax dhibana kama dhicin. Waxaa jira 11 kursi, hal kursi baa nooga haray. Insha allahu tacaala biryaanan qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada oo ka qayb qaatay doorashada inay si nabada ay ku dhacdo. Runtii waxaan u baraarujinayaa sidoo kaleeto dhammaan inta ku shaqada leh, hadday ahaan lahayn media oo ayagana tabintooda baaxadda leh si qurux badan u sameeyey. Runtii dhammaanna intii ay ka qayb qaadateen aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa markii 11 kursi aan ka dhammaano inaa liis cusub oo kuraasta lagu tartami doono aan soo saarno. Doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan si habsami leh ugu soconaya maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliland, waxaase weli aysan ka bilaaban maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland oo iyagana dhawaan la filayay in ay ka bilaawdaan. Sahar Wadani, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.